أنا جم هو ين مهر سنة مال بلفاء أبه يا مش كجرو وصي أرضه وصي أرضه مرك ورعد هنا لصي أنا جم مال بهدرتنا ل فيها الله بحنا وصي أرضه مال هرو حالي الله ما بحاي وصي سعنا وصي سعنا مرك ده حرب ناس يدق دق على دولة دول كهذا شو وقبورها مع النور وكويا للدولة كم مجالد مقدشو وهل كيسا كيدتكو أي مادين يجا أو شيء جا إن لو أمره إن أي كلب بحنا دتكو دي دنتي إن قبورها هل كان كويا له إن ما دام إن سيد أي شيء جن لو كان أي أسوب بعدين dad balse halka waxa ku sugan dadyo kale kuwaasi oo shaki ka muujinaya dadkaasi iyagu la baxay meedadkii halka looga aasnaa dadkani waxa ay leeyihiin ma jiraan cid nagu amartay in aan dadkeenii dhintay halkan meedadkooda aan kala baxno balse waxa ay sheegeen in ay jiraan shaki kaliya ilaa haatan oo aysan haynin cadeymo muujinaya amarka ah in dadkoodii dhintay meedadkooda halkan ay kala baxaan waxaan soo maqalnay in qabuuraha macallinuur dadka ay kala baxayaan dadkooda oo meedadku baa kala qaadanayaan marun baa dadka macallinka iyo qaraabada oo meesha waqaftay marun baa masoobeen waxaan runa halka baa waxa u diray qolada meesha oo fasaxday in runta loo sheegay kala bax ay ha kala bixina ilaa afar arka koow waa kaasa labo saddex أفر خبرين عليك هذا، أو شيء من المقدار هذا قال بحاي، مركو عندك باق قدرنا، وما نمك سكر لوك هو خفي، إن اللي يري هذا الله بحه إيوه هلا بحين لوس. ودد بدن أو كسر حومي قبورها مع النور هديجان كجريز بالي، كواسي أو كور هلي، إن ميدت ككواسن هل كان الله بحيو، وكو كور ولسن ورك اللجو بهي براها بولش ده آه، إن أي لب حيان دد كودي سنة بدن هل كان كواسنا. inkastoo dadka qaarkii ay la baxeen meedadkii kaga asnaa haddana ma jiro amar rasmi ah oo soo gaaray kaasi oo ku aadan in ay kala baxaan dadkoodii halkan ku asnaa sidetameeyadii ayaa la sheegay in macallin Nuur Maxamed Siyaad oo dhulkan u bixiyay in dadka lagu aaso dadka qaar ayaa halkan ku aasan in ka badan 30 sano qabuuraha sabiinka lagu soo dheelmana waa la jijibina dadkii waqfay qabuurahan oo ilmo macallin Nuur iyo macallin Nuur المهسينة مرك واحد بالانقاض عن كهين ملا قبوره هنا نورتش منو يا مرك سوي لي أنا قايل على إنه واحد إلى لقوني سمعنا هيا نمشرت ما شاء وقف مدة لحدا سنة وقف لحدا كاس سنة دتك على واسع أنا قاعد باي 2008 كي على واسع لو كنت سديد دي مرك دت بدنو قرابة دي أنا والقوة واسع كل كلو قرابة دي دت كاتوا على قلب حي مرك المعلم نور أنا قاعد ولا بحر مني واحد لهين هذا كهر أنا قاعد إلى لنا دربي أكو ريتشينينا إلا بحكرت مالهن أنا قاعد ما دام وقبري هاي وأنا وقت كات أنا بحنه ماشي سوق أستوني هاي ماشي سوق في عيني كتشرو مركا وحب الأنقاض هاي أنا مشرت هذا القبوري ولا تشبينو يا هذا تشبينو يا والله سببين كإيمانا وتشبينا يا ده كان قحطي أشي دتشينا أنت ماشي برنايان مركا قار دول عادي قريها هسا على قدس مجد دول كانوا دم قبوري هاي ولا قدس هل كان ولا قسوة كعشو حاس ولا قبوره ولا قدس maamulka iyo taliska booliska deegaanka Garisbaale waxa ay sheegeen in aysan ka warqabin amar ka soo baxay qoyska dhulkan leh oo ku aadan in dadku ay kala baxaan meedadka eheladooda ku aasan iyaga oo ka jawaabay cabasho kaga timid dad eheladooda ay ku dugan yihiin dhulkan intii aan ku sugnaa goobta waxay indhahaygu qabanayeen dad iyagu ka shaqeynayay faagista qabuuraha kuwaasi oo lacag kaga qaadanaya dadka in ay u bixiyaan haraadiga marxuumiintii halkaasii ku aasnaa kuwaas oo markii booliisku yimid goobta isaga baxsaday balse booliiska ayaa ku daba jira sida dadka qaarkii oo goobta yimid ay warbaahinta u sheegeen qabuuraha qaar ee ku yilay goobtan qayb ka mid ah ayaa la burburiyay isla markaana la deegaansaday dadkii yimid qabuuraha ayaa ka codsaday qoyska macallin Nuur in arintan ay meel u bixiyaan isla markaana dhulka waqfan loo sameeyo derbi si aan lagu soo xadgudbin waxaan soo maqal in qabuuri la qufay oo kala dadkii la baxayo dhowr jeer horna waa soo aranay aabe 2016kii inta lagu duugay ilaa haddana maalmo bool qufa maalmo waa soo aranay marka waxaan cabsanaaya dawladda sharafta iyo cabsanaaya ay dadka mulkiilaha dhulkan iska lashala sadaqaystay in aan meedkeen aan la baxno iyo in oo warcad nala siiyo maalmo soo ard soo ard wax aan naqal maayo ma aan la feen aan la baxno ama hanalo daa warcad aan dawladda ku cabsaneena dadka mulkiilaha iska lo dhulka sheeganaa shalay waqf
afka laga dhigay waxaan rabnaa in war cad nala siiyo si aan anaga ama meedkeena aan ula baxno ama aan meesheen u deyno murugta iyo in deeso anaga ma hooyana ma harsana maalba la fee aabe aya meesha ku jiro waa si orda waa soo orda marka war cad hanala siiyo anaga maalba hadartan la fiya la bixinay waa soo orda maalin hor waxaan la ma baxay waa si socono soo socono marka waxaan rabnaa si degdeg ah in dawladdu ka hadasho dulkaas waxaan rabnaa oo aan dawladda ka codsanayna oo maamulka haddana la jooga aan ka codsanayna ilaahayna aan weydiisanayna dadka meeshaas ka shaqeeyay oo saas qabuuraha u baneeyay ilaahayna uu ciribtooda meel xun ka dhigo dawladduna wax ka qabato waxaan rabnaa dawladdu waxay dawlad u tahay dadka dhintay iyo dadka nool labadaba waa u tahay waxaana jira qabuuraha hadda waxaan aada ugu faraxsanahay lala diriraa musuqmaasuqa iyo al-shabaab qodobka saddexaad ayagana ha laga dhigo nimankaas qabuuraha u qodahaya sababtoo ah waddanka gaalada iska dhaaf meel islaamihe waddanka gaalada qabuuruhu waa iska xaraysan yihiin cidina ma taaban karo kulli dadku bannaanka waa lawetaba waa laga warqaban annaguna waxaan uga awleysannaha dad islaamaha nahay qabrigu ducuu leeyahay walaalayool ka sikada walaalihiina tihiin ilmihiinna iyo maaragtay meel kale risiq alla idinka siiyo meeshaan risiqna yaallo shalay ma aanaan xadin ma aanaan xoogin ma aanaan xeeladaysan ma aanaan dhicin iyadoo muuqataan lacag aan ka bixinay dadkaasu iyagaa meesha yeeshay barsiqooda ha ku sugtaano aakhiradooda ha ku sugtaano waa laysugu imaanayaa waxaraamun calaa qaryatin ahlagnaha annahum laa yarjicuun soomaada wami waraahin barsiqun ilaa yowma yubcatuun inaan lafa soo jajabinno oo aan maaragtay laf soo bixinno oo aan idhaah hebel aaway oo bushku kuxo isku yidhaahdo uma adkaysan karno in musqullaga kor dhisana uma adkaysan karno waa laba dhib inaan idinla dirirno oo idin xabadayno isxabadaynona uma adkaysan karno meel xun ay naga taagan tahay allah naga kiin qabto dawladduna allah idinku sallado adinkana soo hanuuna iska kiin habaari mayne haddaad maskax kale weydaan soomaahan allah naga kiin dhaxsho gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka garas baale cali daahir cabdullaahi guleed ayaa digniin adag u diray dadka ku howlan burburinta qabuurahan oo ku daba jirnaa dadka caadaystay inay qabuuraha faagaan dadka qabuuraha faagaya waa ka xun yihiin kuwa musuqa iyo shabaabka kuwa ah waa ka xun yihiin qofka waalidka markii la duugay qabuurihiisaasna lagu soo siyaarto wardi lagu akhriyo halkiisaasuu ku jiro ayuu xaq u leeyahy ku nabadgalo waxaan qabuura faagahay wax kalay riman yihiin taliyaashana waxaan ku adkaynayaa arrintaa baaritaan deg dega inta la sameeyo si deg dega in sharciga lagu horkeeno dadka qabuuraha faagaya oo seembari degaanka ka dhigaya oo guryaha ka dhisaya oo dadka dul dejinaya dadka la dejinayana ha ka waantoobaan oo u sheegaya ha ka waantoobaan dhul u noqon mahayo qof qabrigiis ha ka waantoobaan kuwa gadaya oo lacagta la daba taagan oo riboodkooda aan helnay ayaguna ha ka waantoobaan haddayse ka waantoobin awaaqibta ugu xun ayay wajahayaan horey ayaa qoyska reer macalin nuur xubno ka mid a waxa ay u caddeeyeen in aysan jirin dhul aabahood uu u waqfay in dad lagu aaso oo ay amreen in laga saaro dadkii lagu aasay zikri axmed muuse tv ga shabelle duleedka muqdisho